iyaga waxa ka dhacay balbala xerada ku taala baabuur male, baabuur male, waxba male. Baabuuradii oo dhan waa la xiraystay. Markii la xiraystay ninkii ina bismillah ninkii ina daheeye maxamuud muuse maxamuud koloneelkii baabuuradii wada xiraystay. Xerada saanfiilkay ku xiran yihiin maalin dhaweyd balbala ons dabaa ka dhacay. Baabuur baa la diray, baabuurkii la diray biyihii uu daadin kari waayey. Waxaa leh baabuurkaasi waa Toronto Vancouver Bay, waa baabuur weyn oo dabdamiska ah. Baabuurkii markuu biyihii daadin kari waayey, shicibkii ayaa gurmaday oo biyihii baktiyey. iyagu waxay la soo hadleen xeradii faarixaad ba shofeeradii laga doonay, saanfiilka lagu soo socdaa, baabuurada la qaadaya. Dayarkan koloneelkii maxamuud hadduuna hawshiisa ka adkayn mudane madaxweyne, baabuuradii jabaan keentay, baabuuradii sacuudiga keenay, xerada saanfiilkay ku xiran yihiin, xerada balbala muxuu siilaa iyo gaariyada kharaabka ee meesha buuxana fiidiyogaad ka arkay, iyo ceebta taalla xerada bombiyeega. Labadii aqal ay maaragtay ay musaraagi iyo geel la gelayeen, labadii isagaa isku gala, mid wuxuu ka dhigtay aqar, midna mabris buu ka dhigtay xerada ku yaalay. Waad arki doontaa isna iyagana fiidiyogaad ka arkay. Dayarka maxamuud muuse waxa sababay inuu falkaa ku kaco maxaa la yidhaahaa ee kheyra mas-uulnimada intaa leeg, wax kuriyayo socda male, wax doosiyayo ka shaqaynaya male, saddexdaa bilood ee masiibadu socoto mana soo shaqo tago mana yimaado. Maalinto wax yari maqlaan nin Ibraahim la yidhaaho ee dadeega ka shaqeeya wax isku yihiin ayaa biblisiteega u maraya televisionka sidii nin wax qabtay. Maalintay wax jiraan baa loo yeedhaa, hadduu dabdhaco aqalkiisaa laga soo kiciya, markaasu orad ku yimaadaa meesha si sawirka looga arko igu sawir. Wax allaaliya wuxuu protection siviilka ka og yahay ma jirto, badbaaday u baahan tahay. Waa markii labaadeen kuu sheegayo. Waxaa jira ninka Ibraahim ertedeed u fadhiyaa, isagay wax isku yihiin beenta iyo balacalooska ertedeedu ay xariifka ku tahay baa dee halkaa la mariyaa igu sawirta. Waxaa kaloo jira nin la yidhaaha Farxaan oo ka shaqeeya ministeerka anteriyeerka. Ninka Farxaan saaxiib bay yihiin. Ninkaas warka wuu u keenaa, warka waxa uu u keenaa aragtida uu muumin wasiirka arrimaha guduhu isaga ka qaba, warkao dhan buu u keenaa. Maalinta lagu kacsan yahay siday wax yihiin, Farxaan baa warka u keenaa. Farxaan muxuu ku bedishaa gaaswaal iyo jaad buu siiyaa. Hawshaasu ina daheeyo ku jira yarka koloneelka maxamuud wax allaaliyo wuxuu dalka iyo dadka u qabanayaa haba yaraatee ma jirto. Baabuuradii sidaasi u wadasee maaratay u yaaliin. Xeradii balbala waa bilaa baabuur, baabuurkii dabdamisku maalintii dhaweyd diray balbala oos markay gubatay Vantia waa Toronto Vancouver Bay buu ahaa. Wax allaaliyo wuxuu daadiyey, wax biyo u sayriyey ma jirto. Wax allaaliyo wuxuu daadiyey iyo wax biyo u sayriyey ma jirto. Ummadii Ilaahay baa wada yaaban. Dee baabuurada Jaboneega iyo Sacuudiga muxuu ugu haystaa meesha? Maxaase loo keenay? Wuxuu ka dagaalamaya gaaswaal baad ku shubi, gaaswaalka lagu shubayo lacagtiisa kugu, lacagtaasu xisaabinaya. Gaaswaalka halkaa lagu shubayo ayuu diidaya baabuurka ku baxaya, laakiin gaaswaalka si kaloo si dadban buu u bixiya. Marka adigaa doortay, adaa u dhiibsaday waa halbowle bambiyeegii. Waxaasaana ka socda baabuurada wada cadilan ee qurmay ee meesha yaalana fiidiyogaad ka arki. Wax walbayna bukaaca ka dhagaysaday ila wax kale ma haysid aniga uniga maqal. War kalaa kuu yaalo, war kale kuma yaalo. Waxaa kaloo jira islaam baa laga soo ooyey. Islaantaasi problem bay noqotay. Islaantaasi waxay dhashay Mustafa Facebook bay dhashay. Waa jemel. Waxaa la yidhaahaa Sahra Cadaawe Dhukure baa la yidhaahaa. Sahra Cadaawe Dhukure fartaagan bay jemel ku noqotay. Sidii intii inankeedu wasiirka noqdayba iyada.